السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبح وناكسن دادكنا داونيو كسو دواد برنامج كساكي دونيدا ومرك لغا ريبو مال نماذا جمعة هايدين كاقي ماذا تي فيغا قران كحرمت دحي مقالة مقدشة نيو رحمي سو جمعة لي ايا ساكي دي ورمي ساقض بض حسال يعني نيسو قدين دونو برنامج كاو حاكم النقونية wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dawladda Soomaaliya ay damaanad qaadayso xuquuqda muwaadin walba oo maxbuus ah oo ku jira xabsiyada dalka. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ayaa waxa uu sheegay in sanadguurada lixdanaad ee xuska maalmaha xorriyadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay kula dabaaldegi doonaan degmo kasta oo ka mid ah gobollada dalka. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa uu ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo loo sameeyey xubnihii ka qayb galay shirkii horumarinta dalxiiska oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho. qodobada ayaa qodobo kale oo xiiso leh hadba wixii naga soo kordha xubneyni joogtada ahaa ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa ee balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban ee barnaamijkeena saakay maanta oo arbaca ah waxaa la diyaar ah wariyaha ayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan. waxaan mar kale daawadayaal meel kasta joogtaan haddii aan sii gudagalo warka kooban ee barnaamijka saakaya dunidana howlgal ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobollada jubbooyinka ayaa lagu laayay maleeshaad fara badan oo kooxda argagixisada al-shabaab ka tirsan. howlgalkan oo dhulkii cirka ba laga fuliyey oo ka dhanaa kooxda al-shabaab ee xag jirka ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada jubbooyinka halkaasoo lagu beegsaday xarumo kooxdu ay ku lahayd ku dhowaad ama in ka badan 40 ka mid ah horjoogayaal maleeshiyaad ayaana lagu dilay. howlgalka ayaa ka dhacay deegaanka Caanoole oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyadoo sidoo kalena degmooyinka Jilib iyo Jamaamana ee lagu burburiyey xarumo kooxdu ay ku lahayd oo halkaasi horjoogayaashooda ay ku shirsanaayeen. xasan maxamed aadan oo taliyaha qaybta danab ee jubbooyinka ama deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka cirka sidoo kale uu weheriyey mid dhulka laga fuliyey oo khasaare lixaadleena kooxda argagixisada al-shabaab u geystay. wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu dadaalayo sidii loo xoojin lahaa in dalxiiska dadka lagu dhiirigeliyo islamarkaana la kordhiyo. wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane Aadan Isaaq oo ka hadlayay casho sharaf Muqdisho loogu sameeyey martidii ka qayb gashay bandhigga safarka iyo dalxiiska oo ahmiyad weyn lahaa kaasi oo lagu horumarinayo dalxiiska laguna abuuray xarumaha dalxiiska ee ay booqan karaan muwaadiniinta gudaha ama dalka imaanaysa. bandhigga safarka iyo dalxiiska ayaa 5-6 bishan Muqdisho lagu qabtay kaasi oo fursado baaxad leh dhinacyada dalxiiska xilligan dalka u baahan yahay taasi oo iftiimin karta wejiga qurxoon ee waddankana Soomaaliya uu leeyahay. ugu dambeyntiina dowladda Iran ayaa la sheegay in ay duqeeyeen saldhigyo Mareykanku ku leeyahay waddankaasi Ciraaq. saldhigga Mareykanku ku leeyahay gudaha dalkaasi Ciraaq ayaa xalay la beegsaday ilaa 16 gantaal ayaana lagu ganay sida warbaahinta dowladda Iran ay sheegtay, waxayna arrinkaasi uu daba socdaa kadib dilkii maalintii Jimcihii aynu kasoo gudubnay lagu dilay magaalada Baqdaad General Qasim Suleimani oo dowladda Iran wixii markaa ka dambeeyay sheegaysay inay aar gudan doonto. wasaaradda gashandhigga Mareykanka ee Pentagon ayaa xaqiijisay in weerarka saldhigga Mareykanka ee magaalada Erbil iyo sidoo kale Al-Asad
halkaasi oo ay ku lahaayeen saldhig ciidamada Mareykanka. Khasaaraha ay halkaasi ka dhasheen weli lama shaacin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo qoraal Twitter-kii soo dhigayna waxa uu ka hadlay weerarkaasi oo uu sheegay in ilaa haatan aysan jirin wax khasaara ah oo halkaasi ku soo banaga. Isla markaana wuxuu ballan qaaday in maanta uu soo saari doono bayaan arrinkaasi ku aadan. Afhayeen u hadlay aqalka cad ayaa sheegay in la taliyaha dhanka ama la taliyaasha amniga ee madaxweyne Trump iyo wasaaradda gaashaandhigga ay darsayaan macluumaadka iyo khasaaraha halkaasi la filayo ama ka dhici kara inuu halkaasi ka jiro. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iran Maxamed Jawaad Zarifna dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladda Iran ay aargoosanayso iyada oo maraysa ama ilaalinaysa qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan chaatarka ama dastuurka qaramada midoobay u degsan, oo markay timaado in dowladuhu ay aargoosan karaan. Intaas ayaan ku ekeynaya warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaan dib idin kugu celinayaa qaybaha kale ee barnaamijka ka haray iyo Raxma. Wariyaheena Cali Cabdiraxmaan aadan ayuu ahaa oo inuu akhrinayo warka kooban ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Subax wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Xaaladda magaalada iyo dhammaan daafaha dunida warka naga soo gaarayana waxay sheegayaan inta Saaka subax uu ahayd inay si fiican ku waabariisteen wixii soo kordha oo warar ah. Waxaan idin kugu soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno tabinteena barnaamijeed iyo wararkeena ay barnaamijyadeena soo socda. Insha allah qodobka u horeeya aan soo qabto, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka federaalka ayaa waxa uu kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay damaanad qaadayso xuquuqda muwaadin kasta oo maxbuus ah uu ku jira xabsiyada dalka. Wasiirka cadaaladda federaalka mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa hadalkan waxa uu sheegay xilli uu kormeer ku tagayay xabsiga dhexe ee Xamar. بسم الله الرحمن الرحيم مانتا وحان كرمير شقا كتغي حبس غدحة وحان لكل ماي كسيمها تاليها ايكو حيغين كيسا ايو سراكي شكرا هنقامها كالدون وحان كلاها اللي سدي لو در در جرين لها شقا دا عدم دا اسلوب تا اي ودان اي كما تهي الالين تا دادك حبس غدحة كجرو حقوق دوضا iyo daryeelkooda iyo ilaalinta guud ahaan xabsiyada dalka ka jiro. Runtii warbixina fara badan baa ay i siiyeen. Waxaan kale aan kormeeray xabsiga dhexe, dadka ku xiran oo xabsiga ku jiro, cuntada la siinayo, iyo tababarada iyo tacliinta ay iyo dugsiyada ay wax ku baranayaan. Runtii waxaa iga muuqday shaqo wanaagsan dhinaca tababarada iyo xirfadsiinta iyo iskuulaadka meesha ka jiro. Oo runtii aan u arkay in manhajkii wasaaradda tacliinta ay soo rogtay ay haystaan dugsiyada qeybaha kala duwan. Aan rajaynayno dadka ku xiran markay ay kasoo baxaan dad oo wax bartay maadooyin kala duwan, runtii ay diyaarinaysa u diyaar garoowayaan sidii ay bulshada ay dib ugu laaban lahaayeen ayagoo wax bartay. Waxaan dareensanaa in xabsiga dhexa uu yahay xabsi qadiima, waqti hore la dhisay oo u baahan dayactir. Runtii dayactir badan buu u baahan yahay maadaama xabsigan quruun u dhisanaa dhinaca kastaba. Markaad ka eegto waxaad dareemaysaa inuu waqtigii la dayactiri lahaa guud ahaan uu u baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa muxsiniinta oo Soomaalida dalka joogo oo Ilaahay maalka siiyey, maadaama dowladdii hadda qarashaad weynoo hadda lagu dayactiray loo haynin in xabsigan la dayactiro. ciidamadana waxay leeyihiin runtii
dad injineera oo ka shaqeeya arintaas waxyaabaha loo baahnaan karo un waxyaaba oo yaryar oo ay ku qaban karaan naftood waan ahay inaan dadkii shaqada qaban lahaa laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabihii kale oo dhaqaalaha ku baxayay oo xabsigaas in lagu hagaajiyay loo baahnaa dadka muxsiniinta doonaya inay wax ka qabtaan wasaaradda iyo taliska waa la soo xiriiri karaan sidii wax looga qaban lahaa taas ahmiyadeeda waxaa way maadaama xabsiga uu xabsi weyn oo horena ma aragtay uu ahaa xabsigii ugu weynaa dalka waqti horena la dhisay waxaa khatar ah marka xabsigaas haddii oo dayactirkiisa la dhammaystirin inay khatar noqon karto sidii maxbuus dadka oo xabsiga ku jira ay ugu noolaan lahaayeen oo laga yaababa in hataa baxsi imaan karo maadaama derbigii u duqoway marka taasna maanta waan soo indhindhaynay si kaleed guud ahaan talada guud ahaan xabsiga shaqadiisa fiican baa u socota waxaa kale oo ayadana meesha ku jirtay guddi dhowaan la saaray oo arrimaha xabsiyada guud ahaan baarayay khaas ahaan dad la sheegay inay ka fakadeen xabsiga guddigaas shaqadooda waay wadaan habeen iyo maalin ma seexanayaan ilaa ay ka gumgaaraan arrintaas saay u dhacday annagana xukuumad ahaan waxaan u qaadanay arrintaas inay tahay arrin khatarkeeda leh laga qaado tallaabadii ugu wanaagsaneed oo sharciga waafaqsan cid allaa ciddii arrintaas haddii ay noqoto fududaysay misma aha shaqadaas gudan weysay haddii lagu ogaado sharcigaa la horgeynaya dowladda soomaaliyeena waxaaweye waxay lamaana qaadaysaa dadka xabsiyada ku jiro inay xuquuqdoodan helaan oo meeshii loogu talagalayna a lagu haayo cid kalena mar dambe aan xabsi ka baxsanin lamaana qaadkaas aan hayna waan ku dadaalaynaa wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba in aan noqono cid allaa ciddii sharciga la geeyey oo lasoo xukumay ilaa oo waqtigooda ka dhammaado fursad u helin inay sharcigaas ay ka baxsadaan marka runtii taliyaasha aad baan ugu adkaynay inay shaqadooda qabsadaan waxayna diyaar u yihiin shaqadooda inay qabsadaan waxaana rajaynaynaa insha allaahu xabsiyadeena dalka inay noqdaan xabsiya caalami ah sidaad u aragteen xabsiga weyn oo m b c c loo yaqaano oo excontrol ka dhisan xabsiyada kale dalkana inaan hagaajino waxaa la farayaa saraakiisha meel kasta ay joogaan dalka in xabsiyada dalka waajibkooda ka gutaan way garanayaan waajibkooda xuquuqda maxaabiistana ilaaliyaan maxaabiistaasna ay hayaan oo ilaa oo xukunkooda ka dhammaado oo sharciga la horgeeyo sidii sharciga qabo marka aad iyo aad ay ugu bogaadinayaa shaqada ay qabteen meelaha yaryar oo dhimana oo qaldaadka ka jiran waxaan rajaynaynaa insha allaahu xukuumad ahaan iyo siyaasad ahaanba inaan u saxno waxyaabihii shaqooyinkooda u fududayn lahayn oo saraakiisha insha allaahu inaan ku caawino marka dib u dhiska dalka iyo horumarka dalkana inay ka qayb qaataan maadaama ciidamada asluubta ay yihiin ciidankii saddexaad oo maaragtay ciidamada qalabka sifa ayagoo weliba loo baahan yahay markasta ammaanka guud dalkana ay u taagnaadaan khaas ahaan ammaanka garsoorka dalka oo ay ku lamaanin yihiin markas marka aad baan idinku mahad celinayaa bahda saxaafada iyo intii kaleo ka qayb qaatay guddigan oo aad sheegtay in loo sameeyey oo ku aadan maxaabiista ay ka baxsatay xabsiga hawshooda goorme ayay soo gabgoobi doonaan oo dadbaa isweydinaya xilliga guddigan ay hawshooda fulin ay soo dhamaan doonto waa imisa ma guddiga la magacaabay todoba xubnood bay ka kooban yihiin shaqadooda waay ballaaween dadka maanta aan soo kormeeray ay ku jiraan shaqadooda waay wataan aad bay u shaqaynayaan habeen iyo maalin waxaawaay dhinaca kastay ka fiirinayaan baaritaanka laakiin waxay hadda qaban hayaan iyo meeshay u joogto oo ka hor dhici mahayo waa arran baaris socto wey laakiin waxaad ogsaane waxaan ku adkaynay
in maaragtay baarista la soo dedejiyo cid alla ciddii maaragtay arintaas qeyb ka aan sharciga la horkeeno. Marka arintaas si fiican ay u socotaa, waxaana rajaynaynaa insha allahu in lagu kalsoonaado shaqada socoto dowlad ahaan aan u wadno iyo ciidamada usluub ahaan wasaaradda cadaaladda. Insha allahu jawaab saxna waa laga keeni doonaa, jawaabtaasna waxay keento shaqiga la horkeeni doona. Waana mahadsantahay. Wasiirka cadaaladda federaalka ayuu ahaa mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlayay xilli uu booqday xabsi ka dhexe Xamruux, uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xuquuq siinayso muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada dalka. Barnaamijkeena saakay durinta qeybihiisii hore ayaan mareynay. Markan waxaan aadeynaa magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda soo xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug, iyadoo lagu jiro qeybihii ugu dambeeyay ee soo xulista xildhibaanada. waxaa qadka si toos ugu jira wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Marka hore, miyay maqashaa Maxamed? waa tahay, waxaad ka warbixisaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, halka ay wax marayaan waxyaabihii ugu dambeeyay lagu heshiiyey, bal adigoo soo koobaya. Soo xulista markaynu eegno baarlamaanka Galmudug, runtii hadda meel gabagaba ah ayuu marayaa. 20-kii ugu horeysay ayaa liiskooda lasoo gudbiyey oo dhanka Ahlu Sunna ka imaanaysay. Sidoo kale waxaa hadda la qorsheynayaa soo gudbinta 69-ka kale, maadaama wadarka guud ee xildhibaanada baarlamaanka Galmudug 89 ay noqonayaan. Howlahaasi oo runtii hadda ay aada ugu mashquulsan yihiin odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixayaasha ah. Dhinaca kale, waxaa ogsoon tahay in hadda uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Fayre iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa Dhuusamareeb. waxa uuna la qaadanayay odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan. waxyaabaha ugu badan oo ay ka wada hadlayeenna waxay ahayd soo dedejinta soo xulista xildhibaanada iyo dhammaanba dhammaystirka wax waliba oo caqabad ku noqon kara dhismaha maamulka Galmudug. runtii aad ayaana hawshu u soconaysaa. waa tahay, waxaa ka warbixisaa ilaa waqtii la qabtay ma jirtaa oo lagu soo xulayo xildhibaanada oo ay ku eg tahay soo xulistooda? guddiga farsamada maamul oo sameynta horey waxa uu u soo saaray jadwal lagu shaqeynayo, inkastoo waqtigu weli uu hadda soconayo, laakiin howlihii ugu dambeeyay ayaa hadda socda oo lagu soo xulayo amaba lagu soo gudbinayo liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. howlahaasina waxaa aad ugu mashquulsan oo gacanta ku haya cid waliba oo loo xil saaray sida guddiga iyo odayaasha dhaqanka. Ma jiraan caqabado ay tabanayaan labada dhinac, guddiga iyo saxiixayaashaba? runtii wax caqabado ah oo ay tabanayaan ama ay hadda sheeganayaan ma jiraan, laakiin waxyaabo badan oo lasoo xaliyay ayaa jira, maadaama muddo 6 bilood ku dhawaad ah hawsha halkan ay ka soconaysay laga soo bilaabo dhammaadkii bishii June sanadka aynu kasoo gudubnay 2019. waa tahay, marka laga soo tago soo xulista xildhibaanada, bal ka waran sida ay tahay xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan meesha aad ku sugan tahay ee Dhuusamareeb, maadaama xildhibaanadii laga soo xulayo iyo bulshadii waxyaabaha isla dhex marayaan? waa mahadsan tahay. marka la eego magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, howlaha dhismahan maamulkuna ay ka soconayaan aad ayaa runtii looga dareemayaa. waxaa berihii lasoo dhaafay magaalada imaanayay dad danaynaya ka qayb qaadashada dhismaha maamulka Galmudug, dhalinyaro doonaysa inay xildhibaanada kamid noqdaan, dad kale oo runtii aada u danaynaya, qaarkood qurbaha ka yimid. runtii isbedel aada u weyn ayaana laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb maadaama howlaha dhismaha Galmudug ay ka soconayaan. waa tahay, bulshada deegaanka sidee u arkaan xildhibaanada qaarkood lasoo xulay? runtii bulshadu aad ayay usoo dhaweeyeen xildhibaanada liiskooda lasoo gudbiyey ee 20-ka ah dhanka Ahlu Sunnana ka yimid, maadaama dad aada u firfircoon oo aqoon yahana ah ay ku jiraan. dhinaca kalena, bulshadu waxa ay aada usoo dhaweeyeen ulana socdaan, mar walbanina ay runtii isha ku hayaan howlahan socda, maadaama Galmudug midaysan oo loo dhan yahay la doonayo in halkan laga hirgeliyo. waa tahay, ugu dambeyn Maxamed, bal ka waran deegaanada Galmudug sida ay saakay ku waabaristeen?
deganada galmudug runtii si wanaagsan amaba jawi degan oo xasiloon ayay ku waabareysteen wax qalaalaasa ah 24 saac ee lasoo dhaafay haba yaraatee kama dhicin. aad u mahadsan yahay wariyeena maxamed aqa cabdi maxamed oo ku sugan magaalada dhuusmareebe xarunta dowlad goboleedka galmudug ayuu ahaa oo ka warbixinayay halka ay marayso soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug oo qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka soconayso. halkaasi qaybii ugu horreeyay barnaamijkan ayaa maraynaa haddii aan galmudug aadnay aan kusoo laabna caasimadii muqdisho. wasiirka faafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sanad guurada 6-daad ee xuska maalmaha xorriyadda ay madaxda qaranka soomaaliyeed ay kula qaadanayaan shacabka ay kula dabaaldegi doonaan degmo kasta oo ka mid ah gobollada dalka. hadalkani waxa uu ka sheegay wasiirka faafinta kadib kulan ay yeesheen guddiga qabanqaabada xuska 6-daad ee maalmaha xorriyadda jamhuuriyadda federaalka oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali qeyr. waxaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay guddiga qabanqaabada xuska 6-daad xorriyadda iyo midnimada soomaaliya oo dhowaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soomaaliya magacaabay. runtii xubnaha guddiga aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo badankoodu horena uga tirsanaa guddigii qabanqaabada ee xuskii 19 guurada. sharaf bay noo tahay inaan runtii maanta halkan u fadhino sidii ummadda soomaaliyeed dareenkeeda loo kor loogu qaadi lahaa wadajirkooda waxyaalaha ka dhexeeya maalmaha xorriyadda iyo midnimadu ay ka mid tahay. marka kulankaasaanu maanta lahayn waanu ku qorsheynaynay hawshaana loo xilsaaray. 6 bilood ku dhowaad ayaa ka dhiman waqtigii xorriyadda 26 Juulyo 1 Julaay. waxaana runtii in la dedejiyo oo xilligan la magacaabo horta marka horese waa aragtida madaxda qaranka gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo runtii sanadkan uu leeyahay calaamado badan oo madaxweynuhu u arkay in iyo ra-iisul wasaaruhu in guddigan waqti hore la magacaabo. calaamadaha uu leeyahay 6-daad guuradan waxaa ka mid a marka horeysa waa 6-daad guuro. 6-daad waa sanad ama waa xilli taariikheed ku calaamadsan oo bulshooyinka caalamka oo dhan iyo bulshada soomaaliyeedba ugu calaamadsan xilli majuura qofku uu qaangaar weyn uu noqdo, khibrad dhammaysto, karti dhammaysto, waayeelnimo dhammaysto. marka qaranka soomaaliyeed baa 6-daad jirsaday, waa marka koowaad. marka labaad muhiimadda ay leedahay maalintan waxa weeye waa 20-daad guuradii markii dowladdan hadda jirta dib loogu soo yagleelay dowladnimada soomaaliya magaalada Carta dalka Jabuuti, oo runtii sistamkan hadda jira uu ka yimid 2000. maalinba meeshu soo istaagnaaba maanta uu halkan joogo. qodobka saddexaad ay muhiim noogu tahay waxa weeye sanadkan dowladda soomaaliya waxay ku calaamadisay sanadka horumarka, rajo soo celinta, nabadda iyo midnimada dhammaan iyo horumarka dibudhiska ayaa lagu calaamadiyey. wuxuu noqon doonaa sanad waxqabadka dowladda hadda 3 sano shaqaynaysay hadda jirtay nabad iyo nolol waxqabadkeeda si waadaxa u arki doonaan shacabka soomaaliyeed. horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga laga samayn doono ilaa haddana laga sameeyey runtii kastoo marmarka qaarkood shilaal dhacaan waan ka xunnaa argagixisadu shacabka soomaaliyeed beegsato sidii kii 28 December. horumar weyn ayaa laga samayn doonaa dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, wadin cafiska insha allahu tacaala iyo shaqo abuur in dhalinyarada soomaaliyeed loo sameeyo nolol loo sameeyo ay ku jirto. dhinaca dibudhiska dalka oo haddaba aad ogtihiin dhismayaal badan inuu socdo haddana uu inala fadhiyo maareeyaha dibudhiska qaranka. waxaa horumar laga samayn doonaa dhinaca siyaasadda oo dowladda ay u qorshaysan tahay inay qabato 1 man 1 vote ama doorasho wakiiladu siyaasadeed shacabku ay soo dooran doonaan. marka wuxuu noqon doonaa sanadkii guusha, wuxuu noqon doonaa sanadkii dib u kabashada Soomaaliya si buuxda ay dib ugu kabato hay-adaheedu si buuxda sida haddaba muuqata ay mas-uuliyadahoodii internationalka iyo localka
ama gudaha iyo dibadda hay-adaha dawladdu si buuxda u soo ceshan doonaa adeeg waxtar ah uu dadka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed u bilaaban doono gaari doono ayuu noqon doonaa marka munaasabadahaas waaweyn ee lixdan guuradu kulansatay awgeed ayaa madaxweynuhu guddigan hore magacaabay oo ku amray inay dalka oo dhan ka sameeyaan muuqaal dowladnimo muuqaal rajo soo celin muuqaal nabadeed muuqaal dib u heshiisiin muuqaal dowladnimo ayaa laga sameyn doonaa dalka oo dhan waxaad arki doontaan howlo badan tartanno farxado dabaaldegyo abaalmarino shaqosiin dib u dhis dalka oo dhan ka socda aada baad umahadsan tahay runtii yes waxa uun guddiga waqtigaa dheer loo qabtay waa saas wey munaasabadda soo socota dabaaldegu wuxuu ka dhici doonaa degmo kasto dalka ku taala wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda heer qaran waxay tegi doonaan oo dadweynaha dabaaldega xuska toddobaadka xorriyadda kula qaadan doonaan degmo kasta oo dalka ku taala ilaahay idankiis waxaanu rajaynaynaa in ciidamada qaranku ay argagixisada iyo nabadiidka muddadaas ka hor dalka oo dhan ka xorayn doona dabadeedna ay u suurto geli doonto madaxda soomaaliyeed iyo dhallinyarada soomaaliyeed inay ku wada dabaaldegaan degmo kasta qorshuhu sidaas weeye marka aada bay uga duwanaan doontaa heer qaran heer degmo heer maamul goboleed heer gobol kulligood madax ka socota heer qaran iyo ka socota maamulada dalka ka jira ee maamul goboleedyada nala ologa ah ee dalka ka jira oo wada jira ayaa degmooyinka dalka oo dhan kula xafladayn doona waxaana jiri doona sidaan sheegay tartamo bulshada lagu abaalmarin doono heer degmo iyo heer gobol aada umahadsantihin thank you wasiirka warfaafinta dalka ayuu ahaa oo ka warbixinayay qaabka ay u dhici doonto munaasabada lixdanaad ee xuska xorriyadda oo dhowaan loo magacaabay guddi uu kamid yahay wasiirka warfaafinta islamarkaana uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka qaybihii dhexe ee barnaamijkeena saaka iyo dunida ayaa daawanaysaan markana mas-uuliyiin uu kamid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan casha sharafa uu loo sameeyey xubnihii ka qayb galay shirkii horumarinta dalxiiska oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimada ee muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta mudane aadan cisaaq iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka mudane cabdulaahi xaamuud ayaa waxay ka hadleen muhiimadda uu lahaa shirkaasi dalka aba ka og ah ujeedada quruxda marka la arko waa la dareemaya inay soomaaliya meel ay tahay fiican u socoto marka soomaaliyada cusub berito waxaan filaynaa inay ka duwanaan doonto kana fiicnaan doonto soomaaliya shalay ay adeeradeen iyo aftiyaasheen nooga tageen marka idinka mas-uuliyiin fara badan ayaa ina saaran inaan narrativeka soomaaliya horta la bedelo in wejiga cusub oo soomaaliya la bedelo in dalxiiska soomaaliya la kordhiyo cadowkan cadowga soomaaliya ku habsadana idinka ayaa gacan ka siin kara ciidamada qabanka sida dowladuba sidii ay kifaari lahaayeen ugu daqsiyata marka waxaan leeyahay dhalinyaro aada umahadsantahay maxamed ilmaha wasiirka wasiirkureenka wasiirka oo joog wasiirkureenka warfaafinta xanuun dadweynaha ee dalanka iyo dalxiiska dawooyin fara badan isku qaateen juhdiga badan a soo gelisay aan ogahayso badan ay saaxiibo ah iyo ganacsato iyo dhalinyaro ay nakala shaqeeyeen inay maanta meeshaan ay soomaaliya lagu soo bandhigo horumar ay gaa marka anigana aada uma faraxsanaa waa ku xumaynaa inay kala soo qeyb geliyeen shalay iyo dolaato shalo qaran awgeed waan jeclaan lahaa aadan ugu sheegan inaa imaaday ahayd way ii suurtageli weysay laakiin kolkaa idin kala soconay waan idin soo hambalyay marka haddana waxaa idin leeyahay hambalyo mar labaad mar saddexaadba caawan waxaan rajeynayaa inaad nafistaan aada iska istareexdaan qososhaan sheekaysataan cashadiina sidaas ayay ugu furan tahay waana maasantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaan raxiim caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay toddobada bisha January sanada 2020 waxaan ku sugannahay hotel jaziira oo xafladii xiritaankii barnaamijkii bandhigga safarka iyo dalxiiska soomaaliya ee noo socday labadii cishe eena soo dhaafnay 5 iyo 6 ama maalinimadii axadda iyo isniintay ku asteysnayd wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyadoo kaashanaysa saaxiibada ama saamilayda ka shaqeeya safarka iyo dalxiiska
ayay caawa casho mahadnaqa iyo sida ay ula dhacsan tahay hawsha quruxda badan ee dhallinyaradii ka caawiyey iyo ururka travel agensiyada ka shaqeeya sata ay ugu samaysay hotel jazeera casho. Waxaan uga mahadcelinaynaa cashadaasi martigelinteeda hotel jazeera. Kulankan muhiimaddiisa ugu weyn waxa weeyaan inaan uga mahadcelinno dhallinyaradii soomaaliyeed ee isxilqaamay inay dunida iyo walaalaha soomaaliyeed u tabiyaan sawirka quruxda badan ee soomaaliya, ayna ka baabi'iyaan dunida in soomaaliya dal burbur iyo dhibaato keliya ay tahay, ay u sheegaan dal qurux badan in loosoo dalxiistay kare inuu yahay, dadkooduna ay haystaan deegaan bad wax walba oo dhammaystiri karay ama kabi karay dalxiiska ay haystaan. Xaqiiqdii waxaan aaminsanahay in wax weyn uu iska bedelay fahamkii dalxiiska dadka soomaaliyeed iyo dunida inteeda kale ay naga qabtay, ayna arkeen in soomaaliya maanta ay tahay dal loosoo dalxiistagi karo, dadkooduna farxadda ay abuuran karaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada soomaaliyada cusub iyo soomaaliya oo qurux badan, fariintayda caawa ku aadan waxa weeyaan muwaadin ka qayb qaado u tawinta dunida inteeda kale soomaaliya dal lagu faano oo qurux badan inuu yahay. waxaa soo qaban qaabiseen in Soomaaliya ay tahay meel dalxiis lagu dalxiisi karaa oo maaragtay meel amni ah. Duur kale oo idinkaga aadan barnaamijkan dalxiiska ah oo aad dalxiisayaasha kale heerka caalamiga aad kusoo jeedan kartaa ma dejisteen? Sidaad ogsoontihiin, waan dejinay siyaasaddii, waan diyaarinay. Haddana waxaan rabnaa goobihii dalxiiska u astaysnaa inaan soo bandhigno dunidana, aan la wadaagno dalxiiso walba oo adduunka nagula suganna, aan u sheegi karno goobo lagu faano oo taariikhi ah, taariikhda ay xambaarsan tahay, iyo goobta sida ay tahay usoo bandhigi doono, aan u fududayn doono qofka imaanaya usoo dalxiis tagaya Soomaaliya, meelaha uu dalxiis ilaa kala dooqan karo. Adduunka digitaalka inuu joognayaan aan kusoo bandhigi doonaa maalmaha soo aadanna. Waxaan astayn doonaa goobaha loo dalxiis tagi karo, dalxiisayaashana ay aadi karaan suurtagalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir dowladaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ahaayeen oo ay ka qayb galeen kulan casharaf ah oo xalay loo sameeyey ka qaybgalayaasha shirkii horumarinta dalxiiska oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qaybii ugu dambeeyey barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Aan soo qabto warbixinta ugu dambeysa aan maanta idiin soo gudbinayno. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen ciyaartooy Soomaaliyeed oo dhowaan ku guuleystay tartanka kubadda cagta oo dhowaan lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho. Warbixintani waxaa Sweden noogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdilqaadir Daahir. xaflad sharaf ah oo lagu soo dhaweynayo kooxdii dhowaan ku guuleysatay koobkii astaan qaran ee Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Baaxda sportiska iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Sweden ayaa casharaftan ku maamuusaya kooxda San United ee ka socota wadankaasi Sweden, kusoo guuleystay koobkii astaan qaran ee dhowaani ka dhacay magaalada Muqdisho. waxaa si weyn ugu hambalyeynaya kooxda imaamulkooda inaa kooxdeena halkan kusoo dhaweyno idinkana aan naga soo qaybgashaan baaxda sportiga Stockholm. Xafladan caawa waxay ku saabsan tahay sida horey u wanaajiyay soo dhaweynta walaalaha kooxdeenii magaalada Kabisneed ee aaday waddankii guusha la soo rogay. koobkii ugu qabtay waddanka qurbajoogta iyo duurjoogta ay ku tartameen ay kaalinta ku abgaleen inaan u hambalyeyno oo la ciidiya ku saabsan tahay dhammaan taxawiilta sportiska ee Stockholm, haddii odayaal leeyihiin, haddii dhamooray leeyihiin, iyo haddii ganacsaladay leeyihiinba, waxay ka tahay quruxda badan oo soo dhaweynta leh oo hambalyada ah caawa loo sameeyey. go-aankii waxaan dhihi karnaa waa wax aad iyo aad agtina weyn haddii aan nahay kooxda San United, sababta markaad guul gaartid oo haddana aada heshid garbo badan oo ku agtaagan guushaada way sii laba jibaar ah. safarka saddexaad waxaa rajeynayaa inaad ka dhigtaan gobollada kale ee dalka, ama Jabuuti ka dhigtaan, ama Jubbaland ka dhigtaan, ama Garowe tagtaan, ama Hargeysa tagtaan, ama aad haddii aad ku dhusamareer tagtaan meel un kale inaad tagtaan.
kooxda kubadda cagta ee South United oo heer fiican ka joogta ciyaaraha isugina ayaa sanadkii labaad way xiriir Safar Sports ku tagay magaalada Muqdisho iyo ku imin kale ku soo guuleystay koobkii Astaan Qaran Maxamed Abdul Qadir Dare raadiyaha taafashiga qaranka Soomaaliyeed Stockholm Sweden. Saaka waxaa intaas ku dhana barnaamijkeena Saaka ee dunida Ibrahim Guudle ayaa soo saaray kamaradii ABK bartamadii Xayaad Cajeed iyo tabinti aniga oo Raxmi Yusuf Jimcaale intaan ku kulmi doono tabin barnaamijkan oo kala ah waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta ee midnimo waxaana ku loqaysa kooxda onkod intaan ku kulmi doono tabin barnaamijkan oo kala nolol kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cheers.